marka degmada Laascanood ay weheliyeen xogayaha degmada Laascanood iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa maanta kulan la qaatay hay'adaha ka hawlgala degmada Laascanood kulankani oo daraarays xog wareysi ay wada yeesheen maayarka iyo xogayaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adaha ka hawlgala degmada Laascanood kulankani oo in muddo qaatay ayaa markii kulankani soo dhamaaday waxaa ka warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen hay'adaha ka hawlgala degmada Laascanood iyo maayarka iyo xogayaha degmada Laascanood iyo waxyaabihii uu daaranaa maayarka degmada Laascanood Cabdicasiid Xuseen Taarwale. Hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka hawlgala degmada Laascanood kulli kulankani wuxuu daaranaa in la isxog wareysto hawlaha hay'aduhu ay u hayaan dadweynaha ku nool guud ahaan degmada Laascanood, shirka in la isku wareysto. Shirkani waxa weeye shir bilaa oo bishiiba hal mar lagu kala warqaato si loo dardargeliyo hawlaha hay'adaha iyo dowladda hooseba ay u hayaan muxuu ahaa bulshada in mar walba lays update gareeyo, lays wareysto, xogta la kala qaato, wixii hay'adaha caqabad ku ahaa inay nala socodsiiyaan saanu ula xalino. Kolley shirkaasina uu sii socon doonaa bishii mar. Dhammaan qodobadii laga wada hadlayna si fiican baa la isku afkartay iyo in si dhow loo wada shaqeeyo. Kan hay'adaha ku guddoonsiinay jaaysado ku saabsan sida dhow ee ay ula shaqeeyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ka wakiila guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Laascanood. Dhankoodana waxaa kulankan ka warbixiyey ay la qaateen maayarka degmada Laascanood Cabdicasiid Xuseen Taarwale xubin ku hadlaysay afka hay'adaha kulanka la qaatay maayarka degmada Laascanood. Oo ah COVID-19 in aan si dhow u wada shaqeyno xaaladahana maxaan ku raadaa si dhow isaga wareysano sababtoo waxaa la dhahay war la hel yaaba tala la hel si aan waxaan maxaan ku raadaa horey uga duuli karno waxyaabaha ku soo kordhay magaalada aad iyo aad baan uga mahadcelinaa marka koowaad dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay'adahan ku hadlaya afkooda iyagoo mid waliba ay halkan ku soo bandhigtay waxqabadkeedii ay ka qabatay lixdii bilood ee ugu dambeysay iyo inta ay waxqabadka ay qaban doonto labadaba aadna uga mahadcelinaynaa ugu mahadcelinaynaa maayarka iyo hay'adahaba inaanoo garteen inaanu nahay hooyadii hay'adaha sidoo kalena dee waxaanu nahay urur wadaneed aad iyo aad baan ka mahadcelinaynaa iswareysiga isxog wareysiga isimaatinka waxaana leeyahay waana bogaadinaynaa inta naga maqan ee saaka ama naga cudo daaratay ama jaaniska noo helina waxaan leenahay waa fursad dahabiya aanu isu nimaadno aan wada jaan qaadno aan noqono ummad sidaynu ugu adeegana bulshadii in ay bulshadeenu wax aynu u qabanaynaa noqdaan wax transparent ah. Axmed Khaalid Farax, Telefishin Kariyal.